Bây giờ chúng ta hát sáng lên không muốn nhắc lại sáng lên mà bây giờ chúng ta đồng bào Merkez Hukumidan ay suqara wada joogna wixii kala helayna kala siinaya. munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin xilalka haya dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwa xilal hore u soo qabtay xisbiyada siyaasadda iyo dad kale oo shacab ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho xisbiga wada jir oo ka mid ah asxaabta siyaasadda dalka oo lahaa abaabulka munaasabadan ayaa waxa lagu xusayay 1 Luulyo maalinta gobolada Koonfur ay ka xoroobeen gumeysiga iyo midowgii gobolada Waqooyi iyo Koonfur marka laga tago ka hadalka maalinta 1 Luulyo ayaa mas'uuliyiinta munaasabada ka hadlay waxa ay intooda badan dhaliil iyo gaabis ku tilmaameen siyaasadda dalka ee dawladda madaxweyne Farmaajo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka uu ku dheeraaday ka hadalka dhaliisha dawladda ayaa sheegay in madaxda dalka ay ku mashquuleen dayactir guriyo beddelkii nabadda dalka wax laga qaban lahaa taas oo micna aan ugu fadhin ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamayaa maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya inuu ka baaqsanahay wax la yiraahdo doorashada xilliga dib u dhacda maya waa la qiraa oo dhalada lagu cuno ama soomaalidu waxay kaloo tiraahdaa xagala geel wax gunti lagu qariyo ka weyn wax keliya soomaaliya isku waa riyo waaye riyo maxaa yeelay waddanka waa la qurxin karaa guryaha waa la rajeyn karaa airport mesha maxaa layihahdaa istaade muqdisho waa dalabta la furahay waa la soo rinjeeyey waxbaa binaa loo taataaga tiyaatarkii baa la rajeeyey guryaha hooyooyin kala rinjey mel walba la rajeeyey waa la rajeyn karaa dhib ma lahan guri waa la rajeyn karaa laakiin guri in la rajeeyey ma ahan waa in nabadda la rajeeyey nabad in la rajeeyey waa nabadda in la rajeeyey waa maanta madaxweynaha wuxuu soo furay garoonka kubadda cagta soo furay ayadoo banoonu la dheelahay baa hoobiyo ku soo dhacay maxay taha waxaas marka maxaa la rinjeeyey marka maxaa la rinjeeyey nabadda in la rinjeeyey waay nabadda rinjeen u baahan nabadda guudin u baahan nabadda u baahan in laisugu imaado xasan ismaaciil xubin ka mid ah baarlamaanka soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in dowladda soomaaliya siyaasadda iminka dalka ay ku dhaqayso ay ka soo minguurisay dowladda itoobiya taasoo hoos u dhigaysa sumcadda iyo qabka ummadda soomaaliyeed isagoo intaa raaciyey in madaxda dalka hoggaanka doorashada iyo guddoonka baarlamaanka ay isku dayayaan in muddo kordhin ay isku raaceen kana soo horjeeda sharciga dalka u yaalla casharada waxay ka qaadataa adisaba maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku imaaday isbeddel habeen wuxuu ku yimid isbeddel naskar bitamarawa habeen waqtigii waa ka dhammaaday wuxuu raadiyey muddo kororsi labadii shacabka lagu wada fadhiisiyey caqalka saraa diiday golihii shacabka ogolaaday caqalka sare guddoomihiisi inuu iscajilo ayaa loogu qasbay anaan caqalka saraa diidan tashiis waa ku dhexfuray dheeraysi inaan dheeraysa labada aqalna saasa isaga sameeyey dowlad goboleedyadiisa ayuu abiyey cadaadiyaa oo hadda dagaalu ku socdaa gobolada oromiyas oo la socotaan xaaladaha jira madaxweyne farmaajo wuxuu cadaadiyaa dowlad goboleedyadiisa ciidankiisu u adeegsadaa shacabkiisa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ciidankiisa militari u adeegsadaa shacabkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir oo hadal dheer munaasabada ka jeediyey ayaa tilmaamay in maqaamka muqdisho iyo matalaada uu ku yeelanayo aqalka sare dowladda ay ku doonayso in kambayn doorasho ay ku gasho taasna ay tahay mid aan u cuntamin shacabka reer muqdisho ee dowladda cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka hadlay muddo xileedka dhammaadka ku dhow ee madaxda dalka ay awood u isticmaalayaan cid walba oo ka aragtid wanaata taas oo shuruucda dalka iyo kuwa caalamkaba aan qabin hadalkiisa ayuu intaa raaciyey sabar badan kadib haddii muddo xileedka uu dhammaado ay isku kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa taas oo u muuqata mid ifinaysa go'aanka adag ee saamilayda siyaasadda dalka ay qaateen haddii derbiga la isku geeyo waxaa la yidhahdaa waddan kasta oo sifir war ka dhacay waxa keena waxaa waaye option kala la wada derbiga la isku geeyo derbiga la isku geeyo haddii derbiga la isku geeyo shacabu hadda mana dhegaysta annaga mas-uuliyadda iska badiya mas-uuliyadda waxaa iskale qofkii dadka derbiga ku geeyay annaga intaad u qaadan karno oo hadlayno oo nidaamka dimuqraadiga dastuurka u hoggaansamayno waa inta mandate dowladda ay haysato
هدو ما ندت كذا ما هو وأنا جاي أسكت منه قلناهم صار صعب يستعمله اللي بعنا ذي سنة ثلاثة وين ما الله هدي ما ندت كذا ما إذا كي إلا مدين حسنات برا مدعوينا حسنات برا حكومة حسنات برا ما ندت كذا ما مركز أسكت منه أنا هاي سوقنا ودجوجنا وحين كل هلا لين كل سينا يا hardanka isjiidka iyo muranka siyaasada waa dabiic xilliyadan oo kale balse ay ku xirantahay qaabka dawladda ay wajahdo Cali Umar Abdulla TV ga Shabeel Muqdisho